gudoomiyaha ururka siyaasadda ee tayo dr maryan qaasin axmed ayaa maanta marti noogu ahay daartan bush house oo aanu ka wareysanay siyaasadda soomaaliya ee wakhtiga kan iyo xisbigeeda maryan qaasin oo wasiir soo ahaan jirtay ayaa hadda madax waxay ka tahay urur siyaasadeedka tayo oo la asaasay bishii maarch ee sanadkan waxaana madaxda ururkeeda ka mid a maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo ahaan jiray ra-iisul wasaaraha soomaaliya haddaba yuusuf garaad cumar axmed oo wareystay ayaa dor maryan qaasin axmed waxa uu weydiiyey waxa ururkeeda tayo uu kaga duwan yahay ururo kale oo soomaaliya ay samaysteen dhowaanahan wallaahi waxay ilaa tahay waxaan uga duwannahay isweydiisba uma baahna ma i tusi kartaa xisbi soomaaliyeed oo gabar weliba qabiilka qabaa'ilka loogu magacdara yacni adariska point fiveka ka tirsan dumarna ah leadership position ka qaadatay oo guddoomiye ka ah may tusi kartaa taas waxay markhaati ka kacaysaa xisbigeenna inuu ku salaysan yahay qofka in lagu soo xulaaya qoontiisa iyo kartidiisa iyo mujtamaca wuxuu u qaban kara isagoon loo eegaynin inuu qabiilku ka tirsan yahay iyo ethnically heybtiisa yacni heybtiisa meeshaay ka soo jeeda isagoon loo eegaynin inuu rag iyo dumar yahay oo gender lagu bays garaynaynin in qofka lagu bays garaynayo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo waxqabashadiisa meeshaasaad ka fahmi kartaa car itus waa challenge gabar dumar weliba ethnic minority ah opposition guddoomiye qabata waa arrin aad u muhiim ah arrintaad sheegtay haddaan ku sii weydiiyo taas maadaama aad sheegtay inaad tahay gabar aqoon-yahaanad ah oo qabaa'ilka laga tiro badan yahay ah oo xisbiga iyadu madax u ah maxaad isleedahay ama xag gabarnimo waa runtaa gabdhuhu axsaabta madax kama aha waa runtaa dadka la yidhaahdo waa laga tiro badan yahay cidna isma tirin laakiin lagu tilmaamo iyaguna axsaabta madax kama aha haddaad marka labadaas darajo oo khaaska aad isla leedahay oo dadka aad matalaysay aanay ku badnayn siyaasadda gaar ahaan leadershipka iyo madaxnimada maxaad marka hogaamintaadu ay u qabanaysaa labadaa dhinac haweenka iyo dadka laga tiro badanya xuquuqdooda sideed u sugaysaan anigu marka horeba xisbigeenna sida aad magaciisa ka dheehan karta waxaa sal u ah cadaaladda iyo sinaanta waxaan cadaalad ahayn ma aaminsani in wax lagu maamuli kara wax cadaalad darro sal looga dhigayna ma aaminsani inay miro dhalin karaan marka aan cadaalad taam ah ummadda soomaaliyeed aan u soo hooyinno aan ku maamulno waxay ila tahay cadaaladdaas ayaa gabdhahana xaqooda siinaysa dadka laga tiro badan xaqooda siinaysa ruux walbaba xaqiisa siinaysa ilaa cadaalad baa wixii lagu salayn doonaayo sanadkii lasoo dhaafay adiguna wasiir baad ahayd mas-uul kaleo isla xisbiga ka tirsan hogaamiyaashiisa ka midana maxamed farmaajo ra-iisul wasaare ayuu idiin ahaa labadiinuba dowladdaad ku jirteen cadaaladda aad hadda wadaan iyo waxyaabahaad rabtaan inaad qabataan maxaa idinka hortaagnaa markii aad xilka hayseen sidaad la socoto mudane prime minister maxamed cabdulaahi farmaajo maalintii loo magacaabay prime ministernimo oon weliba la ansixinin wixii ugu horreeyay uu ka dhawaajiyay waxay ahayd 4.5 wax u cuntama inayna ahayn war wuxuu yidhi maa 5 laga dhiga pointigan aad naga saartaan waad la socotaa adigaa miidiyaha iyo idinkaa idaacadaha kasoo gelin jiray buuqii ka dhacay xamar waad la socoteen oo asagana hal qof keliya markaas buuqa intaas la eg waxba kama uu bedeli karin laakiin from the very beginning maalintuu bilaabayba wuu kasoo horjeeda cadaalad darada anigana waxaan ka mid ahaa xubnihii golihiisa wasiirada ahaa maalintaan xamar tegay waxaan isku dayaayay anigoon u eexanaynin dumar anigoon u eexanaynin dadka laga tira yaryahay laakiin cadaalad markaan cadaalad la imaado ruux walba xaqiisuu heli karaa dr maryan qaasin axmed guddoomiyaha ururka siyaasadda ee tayo oo maantay marti noogu ahayd aqalkan bush house oo u warramaysay yuusuf garaad cumar axmed